Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciid injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta ka hadlayay munaasabad xadhigga laga jirayay laabreeri cusub oo loogu magacdaray madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha cusub ee shacabka Soomaaliland u doorteen inuu hoggaamiyo mudane Muuse Bihi Cabdi dhawaana la wareegi doona talada dhanka kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha hadda talada la wareegaya mudane Muuse Bihi Cabdi inuu ka sii shaqeeyo wada hadalladii u dhaxeeyay khaatumo iyo Soomaaliland dhan waxaan sugnaa dowladda cusub insha Allah taala waxaan rajaynaynaa Soomaaliland ay taraban tahay plus rules inay nafisa ka u qabanaa insha Allah taala dhammaantii naga qabto hadda midnimo ka shaqeeyaa insha Allah taala annagu diyaar ba unahay aan la shaqeeyo madaxweynaha cusub hadduu diyaar u yahay aan shaqeeyo hadduu diyaar u yahay adeeg aan doonayo halkeen baan ku sii doonaa asbaan ay noqon doonto buuxi waan oo ay ahay oo sidoo kale aan oo ay sala sala taa ruux loo lahayd doonto in buuxi iskeel hal mar oo taa ku kubada la xalay dadkan wuxuu lahayn horumar loo tahay ay halkaan oo ay keenay sala sala iyo in horumar soo socon jiray sala taala sadena waa soo saareena kala saadiya siyaasinta iyo salaatinta iyo qashaa qad aqan samayna shaqada taala wadka shaqada dadka jira shaqada maxamed axmed salaamin macab waa haya hada qareebta oo bilaabay inshaalla khalis fantastic somnius tv hargeysa.